قرشيال هاليسكو آن نبت قليادا يجريتان كجموريادا سومالي لان ايا كسعداه ودن كجبوتي كواسي واي هرسيدو يهين مدحوينها ودن كاسي اسماعيل عمر قيليه يا مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود سياسيين يا مدح دقميد رير سومالي لان آ كواسي وديقا مضى معارض كأيو قبلادا قلبيت ككسو تشيدا ايا هالكاسي قصبا وحنا اي ساعديه وقودن بيسي كولان لقاتين سفير كأفرية ودن كسومالي يجبوتي هذا محل لغة وضع هذلي كلن كان محاين سكوا جان كرنا وتشدوين كأيلي يهين سياسيين تيم مدح دقميت كسومالي لان وربحنتي إننا أيه نكسو كوبين سياسيين يوم مدح دقميت غير سومالي لان أولو أديك سنة يوم نبت قلي الدرهضة يخل خلقلين تا سومالي لان أيه كسو جان شبوتي وحسيد وكالي هالكاسي لغة يري دادك عن لدع صنعين إبراها بلشادة كدليلة سياسة دا أي حكومة دا مدحوين بيه يكوه قامين يسوطنك مدح دقاميت كانوا اي هوركا عيان عاقل رشيد شامبير ايو سلطان عدق وديه ايا وحا وحيلين ايا حلبانو ايو سياسيين كاترسان معارض كسومالي لان او ايغانا هوركا عايو احمد مومنسي قرشاهانو اي سيوه ده شير او غوضا شغين ايان دولداها سومالي ايو كبوتي ايا مالميه او قدن بيسي اي هالكاسي كشيرين ايان مسؤولين تن وچند ياشا ايو قرشياشا ميس كييلينا وحا كوكا احاسيدي جبهدوه بايسان لوغا سمين لها قلبيت كسومالي لان كواسي وكهر يمادة هشيس كدوان دحمري أبي أحمد يوم دحوين مصبيحي برتل ماميت كاما يول كوباد اي عسماد تن ايا اه سيدي اللي سوهر تاقي لها هشيس كاسي اي عانو النقضين مدحنا قاضة ايا سيدي النبت قليا درر اللوغا عبوري لها مغالوين كواوين ايا قودهان بنقيق سومالي لان لنبر لبا سيدي حكومة دا مدحوين بيحي تلاد اللوغا حيوبين لها ايا دا اول سود الدكينا يوحيلي قدور الشدا معارض كاها او لغو ديري قلينا ايو اني عدادي سحوغان ساران حكومة دا امن كتالة دا حيسا كوان انو حاي نغون دونان تلابوين سديح جيسو ده او اي كوالا شغين دونان مدح دقاميت كا ايو سياسيين تا هلكاني كسوغان ايو دولدها كبوتي ايو صوماليا شركة ايشين ساعديه يوغو دبايي اي سفير كا صوماليا ايو وفتيغان صومالي لان لغسو عسومي ايا الى ورديد وحا اي شيغي يعني انو كسور دمادا اي سافكارت dawladda Soomaaliyana ay u xaqiijisay mas'uuliyiinta si inay heli iyo hoob la garab taagantahay mar hadii ay soo taagayaan heshiiska dawladda Ethiopia waxana uu ku dhiirigeliyay mas'uulka ku meteela wadanka Djibouti Soomaaliya in ay talaabooyin degdeg ah qaadaan maadaama ay socoto fulintii safgaradka Djibouti ayaa iyaduna waxa ay ku dadaalaysaa inay jabhado hubaysan ka sameeyso gobolka Awdal iyo Silil kuwaasi oo ka shaqeynaya danaha ay labada wadan kale yihiin Soomaaliland gudaheeda iyo isurtaagida heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia siyaasiyinta iyo madax dhaqameedka uu horkacayo Ahmed Muumin Seed oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Soomaaliland isagoo hore uga soo mid noqday mas'uulkani golaha wasiirada ee madaxweynaha Soomaaliland hase yeeshee markii xilka laga qaaday ay isqardhaafe ayaa waxa uu mar kale ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxana ay ku hawlan yihiin falal nabadgelyo darro isaga iyo madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta waqtigan haadirka ah Djibouti ku sugan waxana ay la leeyihiin dawladaha Djibouti iyo Soomaaliya shirar joogto ah oo lagu qodobaynayo sidii qalalaasiya Soomaaliland looga fulin lahaa ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya inay Soomaaliland dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn ula socoto iyadoo ciidamo tiro badan geysay meelaha looga shaki qabo inay ka fulin karaan qorshayaasha loo soo dhiibo siyaasiyiintan iyo madax dhaqameedkan waddanka Djibouti ku sugan ujeedooyinkooda ayaa isugu jira qaybo badan qaarkood ayaa ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Soomaaliland halka ay qaar kalena doonayaan isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Soomaaliland iyo madaxweynaha talada haya oo la beddelo Soomaaliya iyo Djibouti oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda isku hortaagi kari waayay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa markan waxa qorsheynayaan inay kacdoonno ka sameeyaan gudaha Soomaaliland.